halkan waxaa isugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada dalka Soomaaliya sanada 2021-ka. Murashaxiintaasi waxay isugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee isku dhiibka ahaa ee nabad wax iskula wareejinta ahaa ee hannaan cad oo tartame iyo lala tartame natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar ku soo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatooriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasha. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaareysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanayay ama mugdimugdiga ahaa ee murashaxiinta qaar u dhexeeyay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay u gudbi lahayd, oo loo heli lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo deggan oo sal adag oo dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo. Qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconayaa. Waxaa la ogol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bay-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay in la heli karo. Habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guricaan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato. Calaamadaha ama asaamaha ugu horreeyayna waxa ay yihiin guddiyada dowladdu ay soo xushay iyo doorashooyinkii hore hannaanka ay u qabatay, guddiyada ay soo xushay dadka ay u magacowday meelihii ay lahaayeen meelo aan ahayn bay geysay, ciddii nabadgelyada ka shaqaynaysay ama mukhaabaraadka ahayd amba niise ahayd waxay mudan tahay shaqadeeda in loo daayo, laakiin aan siyaasadda la dhex gelin. Waxa kaliya idin sheegi karna waxa ay tahay waa isu nimid, culays jira dartiis baan iskugu nimid, waa arrinsannay, waa iscafinay, waa go'aansannay inaan arrinkan wax ka qabanno, waa awoodnaa inaan wax ka qabanno. Shirka intuu socdo markasta briefin ayaan idin siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tashiic ayaan wadnaa, waajibaad ayaan kala qaadanay, xaaladuhu waa ay soconayaan. Baaqeennu waa nabad, waa dowladnimo sal adag, waa dowladnimo saxa, waa doorashooyin xur ah, waa doorashooyin xalaal ah. Xukunka hadda jira laguma haysto xilligiisi, inuu tartamana laguma haysto, in doorashooyinka uu qabanqaabiyan laguma haysto. Qallooca ogeliyey baan rabnaa inaan saxno. Waa mahadsantihiin, galab wanaagsan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaano, ku xirnow IBS Bank.